shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay in xoojinta nabadgelyada markaan leenahay waa dareemaysan waxaan ka hadlay xaqiiqada markaan sheego bisha aynu ku jirnay 12-ka dhimashada gobolka ka dhacday ee aan xabad ahayn ee mindi sababtay ama faas sababay ama bur sababay waa shan dhaawacuna tiro ma leh waxaa la adeegsanayaa hub wax dila waa faash waa soodh waa toorey waa burkii maraadaha ahaa runtii waxaa shirkayagan maanta aanu isugu nimi in howlaha wax laga qabto gaadiidka dhammaan waa laga baadhayaa qoriguu la mid yahay baabuurka faash ku jiro faashka waa laga qaadayaa hadday tahay kantaroolada hadday tahay suuqa dhexdiisa howlgallada habeenkii laga wado hadduu yahay mid tagsiya hadduu yahay bahlahan yaryare la yidhaahdo bajaajta haddii la yidhaahdo kab haddii la yidhaahdo bas hadday tahay booyad xalifalkii ugu dambeeyey waxaa geystay laba booyadood oo laba dareewole waaweyn wataan ayay isu adeegsaday runtii waa nasiib darro waa bir wax disha waxay la mid tahay xabadda waxa weeyaan tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa cid walibana ha ogaato hubkaasi dadli wabanka in laga ururiyo magaalada waxay iyadana intaa noo raacda meheradaha iibiya waxaan faraynaa ma odhanayno wastaadkii laga iibin maayo faashka laga iibin maayo nijaarkii kii xaabada googoynaya laga iibin maayo ma odhanayno hase yeetee waxaanu leenahay meheradaha iibiya qalabkaasi khaasatan meheradaha iibiya alaabta dhismuhu cidda ay ka iibinayaan waa inay noqoto ciddii ay shaqadooda ahayd waa inaanay inay yar ka iibin waa inaanay ka iibinin dareewal waa inaanay ka iibinin kuwa godmaha afeeya ama sameeya iyo kuwa tooriyaha sameeya laftigooda waxaanu leenahay cid aanay waxaasi shaqadeedii ahayn oo nin reer miyuunba wax ku oota dee gudintii inaanay ka iibinin dhallinyarada haddaanu helana wuxuu la mid yahay kasita ayuu la mid yahay ciidankii booliiska waa wada fadhinaa guddidii nabadgelyada go-aan baanu ku gaadhnay waa ka daba shaqaynaynaa soodharka qoriguu la mid yahay xabagta laga iibinayo ciyaalka ee gidaarada lala fadhiisanayo waxaan faraynaa dukaamada iibiya alaabta dhismaha dukaamada iibiya qalabka kale ee wax lagu hagaajisto ee guryaha kuwa iibiya ciidamada booliiska habeen walba 12 baabuur ayaa gala heeganka waanay ku jirayaan waxaan maqlaynaa dhallinyaro leh oo booliisku 3 habeen 4 habeen buu shaqeeyaa dabeedna wuu iska seexdaa booliisku ma seexan doono mana seexanayaan horena umay seexan jirin waxaan qaadaynaa nin walowba inaad isilaaliso inta dub jirka aad bannaankan iska helaynaa waalidiinta mar labaad waxaan ugu celinayaa inaan laga daba imanin ciyaalkaa nabadgelyo darada lagu qabto masaajid buu ka soo baxay gurigiisuu joogay gurigaa loogu yimi iminkaba waa raadiyogina soo ma joogo ha intaan TV-ga ma caawa naga daawanayn inta raadiyoga naga dhagaysanaysa iyo dhammaan bulshada reer tog dheer waxaan dhawaaq dheer ku gaadhsiinaya inaanu gacala adag qaadi doono kuwaanu qabanana aan loo dayn doonin xukunkana loo dadejin doono lana geyn doono jeelanaan hooyadood beer ugu karinayn inan baanu qabano wuxuu yidhi anu maalinta lay xidho ayaaba beer iyo hilib laygu keenaa iyo jaad jeelka laygu keenaa meel aanay midna kale soo gaadhayn baanu geyn doonaa